بسم الله الرحمن الرحيم. هذا دعارة علوس باكدة على سانو زاكنا. نمانك سيدي تدوادي يبركي صباح نمي سو ويرارين دين عقل بيت يدين عقوية لبا قوبود وقوية صدح لها قوبود بي سو ويرارين طبانك صباح نمي مركا يهدنا دعال كي ودوه وريغي دين عقبري يدين عقوفر بري لبا قوبود باهل كان الله يسكوها ليلي صدح دي قوبود وقوية يقل بيتنا والاقاقا عدكاذي نمانك عدب اللو عيريي gaadiid waa laga gubay rag baa laga laayay fara badan dhaawac baan baa loo geystay gaadiid badan baa xaaladda laga saaray dhinaca barina dagaal culus baa adeer ka socda waxaan rajaynaynaa in ciidanka iyagu guuleysan dooro maxaa yeelay iyagaa guryahoodii loogu yimo lagu soo doontay dagaalkaasaa ka socda dhinaca bari ee magaalada iyo waqooyi bari laba goobood weeye dagaal culus baa ka socda hubka noocyadiisa kala duwan baa la isula tegay waxaan rajaynaynaa in ciidanka iyagu guuleysan doono sidaa qabo hadda warka iga soo gaarayaana waa war guulle guul baa naloo ka sheegay guul baa naga soo gaadhay waayahay bal dadka aan lascaanood joogin ama si fiican u aqoon haddii aad u qiyaastid meelaha saaka dagaalku ka dhacay iyo hadda xilligan meelaha aad leedahay waa lagaga adkaaday inoo tilmaan 4 kilomitir bay u jirtaa magaalada dhinaca bariga 4 kilomitir bay u jirtaa iyo bar laba goobood oo kamid a 4 kilomitir iyo bar bay u jiraan waa labada hadeer dagaal ka socdo dibaana looga dukiyey wax ka yarbay ma dhooray magaalada dacalkeeda u jireen laakiin hadda waa la fogeeyey nimankaas waa la fogeeyey waayahay waxay sheegeen in weerarka lagu soo qaaday arrinta maxaa ka jiray maya weerarka anagaana lagu soo qaadaa hadda magaalada daantee baa dagaalku ka socdaa meelaha uu dagaalku ka socdo iyo wooyi bari buu ka socdaa gooja cadde iyo buundada maraaga dacalkeedu ka socdaa dhinaca galbeed miyuu joogsaday dagaal ka socda waa soo dhamaynay guul baanu ka gaadhay laba filaana horumar ballaaran baa ciidanku ka sameeyey waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa khasaaraha oo inoo sheegi kardaayo hordhaca hadda dagaalku waa socdaa waa kala urursanaynaa markaanu kala urursanno ayaa la ogaanayaa wixii khasaaraha waayahay magaalada gudaheeda wax khasaaraha ma gaaray oo dagaalku markuu socdo wax khasaaraha ma soo gaarin waa salam waa nadiif banaanku ka socdaa dagaalku banaanka la isugu tagay banaanka bismillaahi raxmaani raxiim dagaal culus baa ka dhacay laascaanood saakana nimankii 8-7 barkii subaxnimay soo weerareen dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi laba goobood oo waqooyi saddexdaa goobood bay soo weerareen tobankii subaxnimo marka ay ahaydna dagaalkii wuxuu u wareegay dhinaca bari iyo dhinaca koonfur bari laba goobood baa halkaana la isku haleelay saddexdii goobood ee waqooyi iyo galbeedna waa lagaga adkaaday nimanka dib baa loo cayriyey gaadiid waa laga gubay rag baa laga laayay fara badan dhaawac ba-aan baa loo geystay gaadiid badan baa xaaladda laga saaray dhinaca barina dagaal culus baa adeer ka socda waxaan rajaynaynaa in ciidanka iyagu guuleysan dooro maxaa yeelay iyagaa guryahoodii loogu yimo lagu soo doontay dagaalkaasaa ka socda dhinaca bari ee magaalada iyo waqooyi bari laba goobood weeye dagaal culus baa ka socda hubka noocyadiisa kala duwan baa la isula tegay waxaan rajaynaynaa in ciidanka iyagu guuleysan doono sidaa qabo hadda warka iga soo gaarayaana waa war guulle guul baa naloo ka sheegay guul baa naga soo gaadhay waayahay bal dadka aan lascaanood joogin ama si fiican u aqoon haddii aad u qiyaastid meelaha saaka dagaalku ka dhacay iyo hadda xilligan meelaha aad leedahay waa lagaga adkaaday inoo tilmaan 4 kilomitir bay u jirtaa magaalada dhinaca bariga 4 kilomitir bay u jirtaa iyo bar laba goobood oo kamid a 4 kilomitir iyo bar bay u jiraan waa labada hadeer dagaalku ka socdo dibaana looga dukiyey wax ka yarbay ma dhooray magaalada dacalkeeda u jireen laakiin hadda waa la fogeeyey nimankaas waa la fogeeyey waayahay waxay sheegeen in weerarka lagu soo qaaday arrinta maxaa ka jiray maya weerarka anagaana lagu soo qaadaa hadda magaalada daantee baa dagaalku ka socdaa meelaha uu dagaalku ka socdo iyo wooyi bari buu ka socdaa gooja cadde iyo buundada maraaga dacalkeedu ka socdaa dhinaca galbeed miyuu joogsaday dagaal ka socda waa soo dhamaynay guul baanu ka gaadhay laba filaana horumar ballaaran baa ciidanku ka sameeyey waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa khasaaraha oo inoo sheegi kardaayo hordhaca hadda dagaalku waa socdaa waa kala urursanaynaa markaanu kala urursanno ayaa la ogaanayaa wixii khasaaraha waayahay waa kaba jiraan adeer waxaa waaba kaba jiraan anagu waa ognahay waxaanu geysanayna waa ognahay
wixii naloo geysteena waa ognahay. Waayahay magaalada gudaheeda wax khasaaraha ma gaaray oo dagaalku markuu socdo? Magaalada gudaheeda wax khasaara ay ma soo gaarin, waa salab, waa nadiif. Banaanku ka socdaa dagaalku, banaanka laysugu tagay banaanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer dagaal culus baa ka dhacay laascaanood saakana. Nimankii 8-7 barkiisa waxnimay soo weerareen dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi, laba goobood oo waqooyi, 3 goobood bay soo weerareen. 10 subaxnimo markay ahaydna dagaalkii wuxuu u wareegay dhinaca bari iyo dhinaca koonfur bari, laba goobood baa halkaana laysku haleelay. 3 goobood ee waqooyi iyo galbeedna waa lagaga adkaaday, nimankaasi baa loo cayriyey, gaadiid waa laga gubay, rag baa laga laayay fara badan, dhaawac ba-an baa loo geystay, gaadiid badan baa xaaladda laga saaray. Dhinaca barina dagaal culus baa adeer ka socda. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka iyagu guulaysan dooro, maxaa yeelay iyagaa guryahoodii loogu yimo lagu soo doontay. Dagaalkaasaa ka socda dhinaca bari ee magaalada iyo waqooyi bari, laba goobood weeye, dagaal culus baa ka socda. Dhulka noocyadiisa kala duwan baa laysula tegay. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka iyagu guulaysan doono sidaa qabo. Hadda warka iga soo gaarayaana waa war guulle, guul baa naloo ka tegay, guul baa naga soo gaadhay. Waayahay bal dadka aan lascaanood joogin ama si fiican u aqoon, haddii aad u qiyaastid meelaha saaka dagaalku ka dhacay iyo hadda xilligan meelaha aad leedahay waa lagaga adkaaday, inoo tilmaan. 4 kilomitir bay u jirtaa magaalada dhinaca bariga, 4 kilomitir bay u jirtaa iyo bar, laba goobood oo ka mid a 4 kilomitir iyo bar bay u jiraan. Waa labada hadeer dagaalku ka socdo, dibaana looga dukiyey, wax ka yar bay markii hore magaalada dacalkeeda u jireen, laakiin hadda waa la fogeeyey, nimankaas waa la fogeeyey. Waayahay waxay sheegeen in weerarka lagu soo qaaday, arrinta maxaa ka jira? Maya, weerarka anagaana lagu soo qaadaa. Hadda magaalada daanteebaa dagaalku ka socdaa, meelaha uu dagaalku ka socdo iyo wooy bari buu ka socdaa, gooja cadde iyo buundada maraaga dacalkeedu ka socdaa. Dhinaca galbeed miyuu joogsaday dagaal ka socda? Waa soo dhamaynay, guul baanu ka gaadhay laba filaana, horumar ballaadhan baa ciidanku ka sameeyey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa khasaaraha oo inoo sheegi kardaayo hordhaca? Hadda dagaalku waa socdaa, waa kala urursanaynaa, markaanu kala urursanno ayaa la ogaanayaa wixii khasaaraha. Waayahay waa geysan kara, anagu waa ognahay, waxaanu geysanayna waa ognahay, wixii naloo geystayna waa ognahay. Waayahay magaalada gudaheeda wax khasaaraha ma gaaray oo dagaalku markuu socdo? Magaalada gudaheeda wax khasaaraha ma soo gaarin, waa salab, waa nadiif. Banaanku ka socdaa dagaalku, banaanka laysugu tagay banaanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer dagaal culus baa ka dhacay laascaanood saakana. Nimankii 8-7 barkiisa waxnimay soo weerareen dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi, laba goobood oo waqooyi, 3 goobood bay soo weerareen. 10 subaxnimo markay ahaydna dagaalkii wuxuu u wareegay dhinaca bari iyo dhinaca koonfur bari, laba goobood baa halkaana laysku haleelay. 3 goobood ee waqooyi iyo galbeedna waa lagaga adkaaday, nimankaasi baa loo cayriyey, gaadiid waa laga gubay, rag baa laga laayay fara badan, dhaawac ba-an baa loo geystay, gaadiid badan baa xaaladda laga saaray. Dhinaca barina dagaal culus baa adeer ka socda. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka iyagu guulaysan dooro, maxaa yeelay iyagaa guryahoodii loogu yimo lagu soo doontay. Dagaalkaasaa ka socda dhinaca bari ee magaalada iyo waqooyi bari, laba goobood weeye, dagaal culus baa ka socda. Dhulka noocyadiisa kala duwan baa laysula tegay. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka iyagu guulaysan doono sidaa qabo. Hadda warka iga soo gaarayaana waa war guulle, guul baa naloo ka tegay, guul baa naga soo gaadhay. Waayahay bal dadka aan lascaanood joogin ama si fiican u aqoon, haddii aad u qiyaastid meelaha saaka dagaalku ka dhacay iyo hadda xilligan meelaha aad leedahay waa lagaga adkaaday, inoo tilmaan. 4 kilomitir bay u jirtaa magaalada dhinaca bariga, 4 kilomitir bay u jirtaa iyo bar, laba goobood oo ka mid a 4 kilomitir iyo bar bay u jiraan. Waa labada hadeer dagaalku ka socdo, dibaana looga dukiyey, wax ka yar bay markii hore magaalada dacalkeeda u jireen, laakiin hadda waa la fogeeyey, nimankaas waa la fogeeyey. Waayahay waxay sheegeen in weerarka lagu soo qaaday, arrinta maxaa ka jira? Maya, weerarka anagaana lagu soo qaadaa. Hadda magaalada daanteebaa dagaalku ka socdaa, meelaha uu dagaalku ka socdo? Iyo wooy bari buu ka socdaa, gooja cadde iyo buundada maraaga dacalkeedu ka socdaa. Dhinaca galbeed miyuu joogsaday dagaal ka socda? Waa soo dhamaynay, guul baanu ka gaadhay laba filaana,
horumar ballaaran baa ciidanku ka sameeyay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa khasaaraha oo inoo sheegi kardaayo hordhaca? Hadda dagaalku waa socdaa, waa kala urursanaynaa. Markaanu kala urursanno ayaa la ogaanayaa wixii khasaaraha. Waayahay magaalada gudaheeda wax khasaaraha ma gaaray oo dagaalku markuu socdo? Magaalada wax khasaaraha ma soo gaarin, waa salaam, waa nadiif, banaanku ka socdaa dagaalku, banaanka la isugu tagay, banaanka.